madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftigareen oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda koonfur galbeed ayaa qasriga madaxtooyada ku meel gaarka u ah maamulkaasi ee koonfur galbeed ee magaalada baydhabo waxa uu ku qaabilay wafd ay hoggaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee qaramada midoobay marwo anita kiki gabeho kulanka madaxweynaha iyo wafdigan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada waxaana inta uu socday looga hadlay arrimaha abaaraha xilligan ka jira deegaanada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee soomaaliya doorashooyinka ka dhacaya maamulkaasi iyo amniga guud ee deegaanada maamulka koonfur galbeed kulanka inta uu socday waxaa sidoo kale lagu soo hadalqaaday sidii qaramada midoobay gaar ahaanna xafiiska arrimaha bani aadanimada uu gargaar degdeg ah u gaarsiin lahaa dadka shacabka ah ee dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya deegaanada iyo degmooyinka dhowrka ah ee hoostaga bakool baay iyo shabeellada hoose kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed bismillaahi raxmaani raxiim maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da maarso 2022 ayaa waxaa magaalada baydhabo booqasho ku yimid wafdi ay hoggaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ee qaramada midoobay Mrs. Nikki iyo wafdigeedii waxay kulan la qaateen oo muddo socday madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftigareen iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada kulankaas oo arrimo badan looga wada hadlay ay ka mid tahay arrimaha abaaraha oo saameeyey koonfur galbeed arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga waxaa lagu fogaaday arrimaha abaaraha iyo siday gacan u geysan lahaayeen qaramada midoobay iyo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha khaasatan waxaa xoog la saaray arrinta cakiran ee ka taagan dinsoor iyo barakac xooggan ee ka socda ee magaalooyinka kale ee koonfur galbeed iyadoo dad badan ay kasoo barakacaan saa ogsoonnahay magaalooyinkaas oo isugu darsaday abaaro iyo amni xumo iyo biyo la-aan waxay ballanqaadeen in ay gacan xoog leh ka geystaan oo si emergency uga jawaabaan arrimahaas midda kale waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka ayagoo ku bogaaday wafdiga doorka madaxweynaha uu ka dheelay guud ahaan doorashooyinka socda ee Soomaaliya iyo gaar ahaan horumarka laga sameeyey doorashooyinka socda koonfur galbeed ayadoo la xaqiijiyey ilaa haddeer in kuraas ka badan 50 kursi la doortay oona lagu qabtay labada goobood sida lagu ballamay September 17 agreement ay ahayd midda kale waxaa laga hadlay amniga iyo sida culeyska ugu jira amniga khaasatan xilliyadan ay doorashada socdaan iyo wixii laga qaban lahaa shirkaas guul ayuu ku dhammaaday waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala maalmaha soo socda in wax badan laga qaban doono arrimahaas khaasatan arrimaha abaaraha iyo xaaladda cakiran oo ka socota dinsoor cumar guuxur baahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya